Khalil Sharif Diyev, Joanna Witt. iyadoo xukuumadda daqran ay ahmiyad gooni ah siinayso dardargelinta dib u dhiska dalka qurbajoogtan oo hormuud ka noqon karto horumarinta iyo xasilinta dalka ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxa munaasabad aad u ballaaran lagu soo dhaweeyay loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka munaasabada lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxa ku weheliyay qaar ka mid ah golaha xukuumadda xildhibaanada labada aqal siyaasiin hore dhexda uga soo qabtay dawladdi hore saraakiil ka socotay safaaradda aan ku leenahay dalkan ee uu hoggaaminayay danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya Washington iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa gudigii ka soo shaqeeyay soo habeeyay soo agaasimay xafladan quruxda badan anagu waxaan jeclahay dhalinyarada say wallahi la yiraahdo waxaan ku jeclaaday runta iyo daacadnimada jariyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa u hamuuqabay xogta dalka iyo halka ay wax marayaan iyagoo jariyaduna ay si diirran ugu soo dhaweysay ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisa oo dhawaan ka qayb galay shirki golaha loo dhayay ee meertadiisa 78-aad ka qabsamay magaalada New York ee xarunta qaramada midoobay ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisa oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka ayaa jariyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uga warbixiyay xaaladda dalka horumarka xukuumadda dan qaran ay ku jihaysay siyaasad xasiloon iyadoo uu ra'iisul wasaare Xamse uu tusaale u soo qaatay haddii aysan siyaasadda dalku fadhiyin aysan waxba hagaagin isagoo jaaliyadana u sheegay in xukuumaddiisu ka gudubtay isqabqabsi una gudubtay wada shaqeyn iyo isfahan hay'adaha dowladda oo dhan kadib waxaa hadda aan haysanaa siyaasad xasiloon horta marka koowaad ilaa wax kasta bay soo gaartay dheeli salkay ka tolantahay hadii aynan siyaasadu xasiloonayn waxba lama qaban karo amni lagama shaqeyn karo dhaqaale lagama shaqeyn karo arrimaha services-ka lagama shaqeyn karo wax laga shaqeyn kara malaha siyaasadu inay degan tahay waay maxaa siyaasadu xagee ka bilaaban dawladda federaalka dhexdeeda waa in ay siyaasadeedu degan tahay waa inay jirtaa wada shaqeyn labada aqal ee baarlamaanka inay wada shaqeeyaan waa inay wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadu waa inay wada shaqeeyaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu intaas markay jirto ayaa dalku siyaasiyan la dhihi karaa wax xasiloon yahay laakiin hadii khalqal ku dhex jiro intaas iyo khilaaf wadankuna ma dhaqaaqi karo siyaasaduna ma degana marka sanadkaas iyo bilaha yararka ah in kasoo gudubnay waxaa lagu guuleystay runtii oo Ilaahay maadiisa in ay siyaasadaas degan tahay oo ay wada shaqeyntu ay boqolkiiba boqol tahay oo dadku isfahamsan yihiin ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin saddex arrimood oo kala ah khawaarij qabyaalad iyo musuqa isagoo ugu baaqay soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo gobollada kale ee dalka Mareykanka inay qaybtooda ka qaataan halgalka dalka loogu xoreynayo cadawga ku soo duulay waxaa jiray nimankan khawaarijta ah oo macal bararay oo cayilay oo buurtay oo calooshinta la waday kaatay sababtuna muddo 7 sano ah ayaan lala diririnba lalama dagaalamin marka waxay u soo jeesteen oo kaliya inay xoolaha dadka ka urursadaan waxay noqdeen milyoneeray noqdeen say xoolaha u urursanayeen qof kasta waxay dul saareen canshuur qofkii dabakaaya furta waxaa la leeyahay dabakaayada qof baa ku imaanaya qofka waxaa la gaaray in odayga xaaskiis loo soo diro oo la yiraahdo ka soo qaad lacagta oo deedna sheekooyin badan baa jira oo haddaan hadda hadday aan bilowno ilaa waaberiga soconaya ra'iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay qaraxii baladweyne ka dhacay
بندف العالية أو كوحها النبديد كأي كوا قادين أودوا أنت أسينا إلي أبيهين يسوى شيء إن حكومة الدنقران أيضا تيجوا أن أي برشة الصومالية كدير صندوران أنا وحن أوجه دت سياسيين وصاحبنا إن أي إيه مادين أو أنا شاكي سنة يقول هوني وضوالن تاي وحن جوج dadka hawalin bad baan isku tuuraya baad leedahay dad badag isku tuurto waxaan ka cabsanaaya meel aan biyo lahayn inaan isku tuurto marka dadka hawalin nimankaas laga mana adkaan karo cid dagaalamaysana ma jirto waxaan markale halkan uga mahadcelinayaa reer baladweyne marka oo xildhibaan maalik runtii halkan inay gala joogo oo tu boosh qaatay iyo qori buuya soomaan ka dagaalamay marka runtii Cali Jeyte iyo asxaabtiisi iyo runtii ragii oo dhan waanu mahadcelinayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal doorkiina maanta maxay tahay maadaama aan dagaal ku jirno waxaan ka rabnaa reer Minnesota horta idinkaaba isxil qaamay intaan anaga idin soo gaarin oo shiray oo sida odayaasheen ay sheegeen iyo culimadu ay shireen kadibna fariintii madaxweynaha ee ahayd warbal soo caawiya dadka ee dagaalkana ka soo qayb qaata idinkaaba isfaray arinta aniguna waan adkaynayaa waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa xilli aan la kala hari karin xilli aan hal meel u sii wada jeedsanay horta waa nicma ilaahay baa ina siiyay midnimada ilaahay baa ina siiyay inaan isku meel wax ka aragno ilaahay baa ina siiyay inaan cadawgeena aragno inuu cadaw yahay ilaahay baa ina siiyay inaynu inagoo midaysan ina cadawga wajahno marka maadaama aynu nicmaysanahay waxaan rabaa in laga qayb qaato dagaalkaas wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beenbeene iyo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka mudane Cali Shariif Axmed ayaa jaaliyadda ku bogaadiyay mas'uuliyadda ay iska saareen wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo dhiirigelinta ay dowladooda la garab taagan yihiin ta wasaaraha ayaa dhanka kale la kulmay inta uu gobolka Minnesota ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Minnesota mudane Tim Wallace xildhibaanada labada aqal ee gobolka Minnesota iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doortay gobolkan taakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka